cabashada dadweynaha ku nool deegaanka faras nambar 3 ee gobolka Togdheer waa mid isa soo taraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana dadkani ay cod dheer ku sheegay inaanay helin adeegyadii baahiyaha aasaasiga ah ee u baahnaa deegaanku. Waxaana carabka ku dhufteen dadweynahani ku nool deegaankani faras nambar 3 inaanay u yimin mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco tan iyo markii la yagleelay deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani oo u horkacaya xogayaha qorsheynta ee xisbigaasi ayaa gaaray deegaankaasi si ay ugu kuurgalaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Waana kuwan qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo la hadlay Aerial TV. Haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay hay-adaha caalamiga ah tahay iyo haddii ay axsaab tahay iyo haddii ay haddii laba kuuro yahay qurbo joog tahay cidnaba wax taa kula ah kama helin. dadkaa halkan ku soo barakacay cidna wax asninna wax maanta saaka u sheegan maayo. waxaanu ka nimi wadamadaasaanu anagu ka nimi balihaleelaanu ka nimi gowlalaalaanu ka nimi baalidha ayaanu ka nimi hayaanu ka nimi waxna dhex maray oo yidhi meeshan bal dadka degay eega ama maxaan idhahayay maalinkan maanta eega ma jirin. xusbigii hadday xusbi ahaan laga hadlayo haddii dowlada waa xusbigii ugu horreeyey loo yimi intii magaaladaasi aasaasnayd. waanu soo dhaweynaa gamco furan baanu kusoo dhaweynaa soo dhawaada baanu lanay ee wax waxna taraya haddaanu aragna anagu marba ninkii noo yimaadee ayaanu calanka u qaadayna. geesta kale xoogayaha qorsheynta ee xisbigaasi wadani Muuse Raabi iyo Cabdi Kayse oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi wadani ee gobolkani Togdheer oo la hadlay dadweynaha ayaa u ballan qaaday inay ka xisbi ahaan u qaban doonaan adeegyada ay tabayaan. horumar aad iyo aad u ballaaran magaalada gaarsiiyey wax fara badan qabtay. haddii ilaahay ka dhigayo guddoomiye aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan jeclahay inuu halkaa dadaal kasii wado. waxaan kale oo halkan baaq uga diraya hay-adaha caalamiga iyo ka shaqeeya gurmudka bini aadamiga in bulshada 400 qoys ee soo barakacay ee xoolihii ka dhammaadeen ee halkaas soo degay inaanay muddada 4 bilood iyo barkaa ah aanay soo taagin halkaa oo wax mucaawino soo gaadhsiiya aanu jirin oo aanu maamulka gobolka soo booqan oo aanu mid degmo soo booqan. aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa u dhaliilaynaa. waxaanu markaagu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan gurmudka bini aadamnimo ee xaqa u leeyihiin ee aad ka shaqaynaysaan in la soo gaarsiiyo. sidoo kale waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa lacagtii gurmudka abaaraha loogu talagalay ee munaasabaddii 18-ka May la ururiyey $3 million baa habeenka madaxdeeda lagu ururiyey. maalin walba waxay noqonaysaa mid halkii hore ay joogtay hoos ku dhacda bulshada haraadan abaaruhu saameeyeen xanuunadu ka dambeeyeen intaa wixii dhacayay kawarhayn la-aanta iyo dayaca ugu weyn dhalay waxa weeye cidii loo agmaday cidda ay codka ku siiyeen. deegaankani faarax samatar ayaa aasaasan muddo dheer waxaana soo gaadhin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Cabdilaahi Xudeyfi, Aerial TV, Burco.